ergeya gaarka ah ee qaramada madoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa sheegay in sida looga guuleysan karo Al-Shabaab ay tahay in afka wax macaan loo goliyo lana garaaco taas oo ay ka mid tahay in wada hadal lala yeesho. Keating ayaa u sheegay wargeyska ka soo baxa dalkaasi Mareykanka ee Newsweek in cafis loo fidiyay maleeshiyaadka Al-Shabaab uu yahay bilow wanaagsan balse aysan ku filay sidii kooxda Al-Shabaab ay u baabi lahayd. Michael Keating waxa uu sheegay in cafiska kaliya uusan ahayn habka keligii shaqayn kara. Cafiska waa qorshe wax lagu sababo laakiin waxaad u baahan tahay in qorshe kale oo wajan ama ul ah aad isticmaali kartid haddii dagaal ay ka dhigtaan qorshahooda siyaasadeed, ayuu yiri Michael Keating. Inkastoo kooxda Al-Shabaab uu madaxweynaha u fidiyay cafis, haddana ma jirto waxa kin ah oo laga dareemaya Al-Shabaab, waxayna ka sheegtay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May kulankii Khamiistii lagu qabtay magaalada London ee looga hadliyay arrimaha Soomaaliya in weerarada Al-Shabaab ay sii saddex jibaarmeen. Meelaha qaar waxaa jira ififaalo rajo ah, taas oo ugu yaraan ah in ururku kala daato, laakiin uma malaynayo in arrinkaasi uu yahay mid xilliyada dhow dhici kara, ayuu sii raaciyay Mr. Keating. Ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay sida ay suurtagal u tahay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka dalka Soomaaliya marka la gaaro 2018 oo ah xilligii loo qorsheeyay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Waa in la daboolaa goldoloolada nolosha ku sii haya Al-Shabaab sida maqnaashaha amarka iyo kala dambeynta adeegyada aasaasiga ah oo aan lahayn ciidamada militariga iyo booliska oo aan mushaar la siinin, sida awgeed musuqmaasuqu uu noqdo mid xaraantinimeeya dowladda, ayuu sheegay Keating oo u warramayay wargeyska Newsweek ee ka soo baxa waddankaasi Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Mr. Keating ayaa ku tilmaamay xaaladda dalka Soomaaliya in ay hadda tahay mid joogta heer ka xun sanadkii hore ee 2016. Faadma Sheekh Cabdulaadan, Kalsan TV, Muqdisho.